السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرف بإي تهي بير بدلانو تهي إنان هلكم كسود وينو مدح وين كريين كالدولة ده كل مدك صاحب كان العيد وما انت هلكم بوغشو كسو قاري ينو إنقال قيب قلوه على مسارك صهر لعي وحو صهر لعي كل مدك واستيد إنو درس نحي صاحب نحي دانا بادان إنقال دحيان wada shaqayn weyn aan leenahay marka inuu muddo cala masar ka horeysa bal waqti la soo helo waxyaabo badan laga sheekaysay shaqooyinka yaalay sida loo sii horumarin lahaa welcome madaxweyne ku soo dhawow Puntland soo dhawow Puntland oo doorasho degan ay ka dhacday dowlad cusub ay ka dhalatay insha Allah ta'ala ana waad ugu gurigaagi waa reer Puntland iyo reer galmudug waa isku mid aad iyo aad baan ku soo dhaweynayna بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينا كوغينكا رئيس الوزراء ياشي هوري الصوماليا وضياشا ليش فدي بنتلان يا صوماليا با دمانتين وايد سلام يا سلام بعد جيت شرف بيت هاي ان عن صوب بوقدو غرو عاصمه بنتلان رويدا فدرالكا شرف بيت هاي ان هوليه وناكسنا هلكان كدعي دورشدا ابوغادينو على مسار كقيب قادنو Puntland annaga ase galmudug waan oga duwantahay stadiyada kale sababtoo ah waxaan nahay daris wax badan oo wada shaqeynaya naga dhaxeeya oo dhanka amniga iyo iskaashigeeda ah horumarinta kale in booqashadeedu waxay ku saabsanayd inaan ka hambalyeeyo wanaagii halkan ka dhacay iyo doorashadii halkan ka dhacday sidaasi la mid ah Soomaaliya oo dhan maanta garowey Puntland bay soo fiirinaysa wanaagii iyo doorashadii halkan ka dhacay waxa la Soomaaliya waxa u shidan heesii la oran jiray ku dayo Puntland siday doorashadeedu u dhacday marka waa hambalyeynayna nabadda iyo barwaaqada ay dadkan ku jiraan state deriska oo wax badan ay naga dhaxeeyaan waanahay marka intaas waxaan ka soo dhaweynta qiimaha badan ee heerka sare kulamo gaar-gaar iyo kuwa guudba waa yeelan doonaa ilaahay diiraada madaxda Puntland mar labaad waa ka mahadcelinayaa soo dhaweynta